gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Soomaaliland ee Engineer Faisal Cali Warabe ayaa maanta hoygiisa ku booqday Abaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddooyin kugu dambeeyay xaaladdiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Markii booqashada gudoomiyuhu soo dhammaatay, waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore guriga Abwaanka, waxaanu ka deeriyay xaaladdiisa caafimaad, waxaanu fariin u diray xukuumadda Soomaaliland. Isagoo ka hadlaya gudoomiye Faisal waxa uu yidhi: ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan soo siyaarino Abwaan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan, waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. Waxaanu waa jirayaa, laakiin waxaan ka qoomaysanahay, waxaan xanaano aanu ka helin dalka ummadda Soomaaliland, shacab iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo, u baahan yahay la daryeelo, u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba, ama dhulka ay degto Soomaalidu. Halkii Soomaalilandna way ogtihiin halkuu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha ayaa qansax dheer, qansax dheere ee gobolka Baya 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadka oon kicin buu kacay, waa arkay inuu Fircoon afweyne aanu khayr lahayn. Waa 76-dii qansax dheere la geeyey. Halkaasaan markaa la ii bedelay gobolka Baya ayaan soo siyaartay. Waxaan u tagay kiwa dhalinyaraha timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa guurka, waxaana digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday 76-dii buu yimid arkay. Ilaa maantii dee dalka xoreynay halgankuu ku jiray. Maantana waxa weeye waxay laba nin qoran soo siyaartay Shamaal Xiin Waayl iyo nin ilaa Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dadka loo dhan iska daayo ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha miyuu Hadraawi iloobaa? Kadaa Muuse isagu dee dadku waba iska wada iloobaaye. Yaa, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, doqoloyinkii mujaahidna way sheegan jiruu. Mujaahidkiini ugu weynaa u jeebaaye. Dadku arkaan leeyahay. shacab reer Soomaaliland waxa leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena, halgankeena weye. Heesiisa waxaad moodaysay aayado qur-aana maalmaalinba saasa loo rogi jiray halganka dadaa wataan gabayadiisa iyo wixii action kale samayn jiray. Rabbi waxaad moodaysay in rehearsal lagu samaynayo magaalasaaya gabayadiisii maansadiisii. Ilaahay waanu ducayna subxaana wataala, ilaahay caafimaad ha siiyo subxaana watacaala, ilaahay akhriisina hagaajiyo oo khaatimadin hagaajiyo. dee waxaan markaa waanu soo ducaynay fariinta wada gaarsiina waa fariin caama oo shacabka reer Soomaaliland oo caama ayaan arrintan isbeeshina maxamed ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay ninka adan ku ognaa hadda la ilaah. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga oo Engineer Faisal Cali Warabe wuxuu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta. Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga Cali wuxuu kormeer ku tagay xarunta guud ee xisbiga Cali ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi kula kulmay xubnaha iyo madaxda xisbiga ee gobolka. Waxaana gudoomiyaha booqashada iyo kormeerkaasi ku wehelinayay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga, qaar ka mid ah xogayaasha iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.